odayaal dhaqameed iyo waxgarad ka mid ah beelaha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Cadaado ayaa sheegay in mid ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin loo maamulayo qaab cadaalad darro ah isla markaana nabadoonnada beesha ay xilli hore gudbiyeen liiska ergada doorashada hase yeeshee la hor istaagay Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Xaaji Barre oo ka mid ah 135 saxiixe iyo qaar ka mid ah waxgaradka beesha oo goobta ka hadla ayaa sheegay inay tirsanayaan cadaalad darro baahsan isla markaana ay doonayaan in cadaalad la helo beeshan waxay ku lahayd dowladda federaalka 3 xubnood 3 kursi ku lahayd 2 kursi waxa la keenay Galmudug hal kursi waxa la geeyay Jubbaland Kismaayo laba kamid ah waa la doortay waa soo baxeen kii kale ayaa lagu dhagan yahay markii waxaan isgalad sugu nimid inaan ka hadalno dulmigaas faraha badan oo ay nagu hayaan dowlad goboleedkan Galmudug ragooda ugu sarsareeyay madaxdooda iyo nimanka la yiraahdo guddiga doorashooyinka anigu waxaan ahay suldaanka gobolada dhexe ee beesha Sheekhaaleed oo awalna soo dhisay xildhibaanadii shanta ahaa oo Galmudug waxaan soo xulay ergadii xaq ahayd ayaan soo xulay ergadaas waa la aqbalay laba waxaan ku lahayn xubnood wata warqadii kala dahay markaan xulay waa la iga aqbalay waxaa la sameeyay haddana waana masawiray ayadoo meel fiican noo maraysa habeenkii dambena la yiri waxaad yeeshaan bari fog baad gelaysaan doorashada waxaa ina hortaa yiri hal la joojiyo mudane madaxweyne Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa yiri hal la joojiyo kursiga taas waxay noqotay shay mashaakil ah oo aan la malaysayn oo aan laga hadlay yaani danta ugu jirro ee hadalka ma hane hawshaas waxa waa cabursanahay waxaan ka hadalno waa ka badan tahay adli hadii la waayo oo munaafiqnimo iyo wixii laga shaqeeyo nin walba wuxuu yahay uu noqon doona waxaan doonaynaa oo aan ka cabanayna cadaalad darradaas cidna dacwo kuma yihin cidna ma xumaynayno cidna ma xambaaraynayno waxaan doonaynaa cadaalad in loo soo laabto Maxamed Maxamuud Awaadan TV-ga caalamiga Universal Cadaado.